anigoo ah sawaayir aadan cashuur oo fanaanad ah laga wada garanayo sabuuti argeysa buurama iyo dibadahaba waxaan sheegayaa fankayga goormaad bilowday fanka markaa fanka waxaan bilaabay 38-kii laakiin herediti baan uleho aabahay baa fanaan ahaa baa beri ahaa fanka loor ahaa muqdisho saydici idiyo dhaqan oo dhan ilaa daba caws yaari jiray markaa anigana dhiigaygu ku jiray goor buu kugu dhashay markaa fanka inaad bilowday uleeda markii laga qoray heesaa qadar dheer baan heesi jiray markaa anoo heesaya oo farta taagaya macalin kastoo sabradaha ka hooseesaya ayaa 28-kii jabuutiga waad ugu horreysay jacaylkaagu qaahira maqudbi buu ku leeyahay bay ahayd hordhac baan qaaday waxaan qaaday heesii qaraamiga jawaahriya luulaay waayaddii labaadna aniga cabdinuur baa ka heesayn saddex baa sifaanti baa laga waayaddii saddexaad gacalo hooyoy gacalo ruwaaddii ku jirtay aniga iyo rooda gacanla iyo xaawiiraan naag la dhaa silimoola baarii baan ku dhigay filin cajiiba oo muusagaab kartoonka lagu ridayo anigu waan ku jiray fanaanta jabuuti oo dhan ku jirta markaa heesahayga haddii aad doonaysid aan ku tirin karaamarkaa intaan ilaan jawaara u gelin heesaha anaan u gelin ruwaayadaha tirada badan ead sheegaysa ead heshay ruwaayadeed aad bay ugu jeclayd waxaan jeclay saddex baas ku faantay marka maxay ku saabsanayd kaalintaad ka ciyaaraysa ruwaayada maxay ahayd ruwaayada cabdinuur baa aniga ii darsanaya nimca jaamac aniguna cabdinuur baan lahaa dee qof waa darsada meehi anigu gaadhigaygiiba taaganya meesho iftaax in la geliyo u baahanba qof la adeegsan kara maaha isfarkid baana marka aniguna isagaas ku rogo heestii baan qaadaa soo maha marka maxay ahayd haa raqbo waa rageed reer waa ninkii isaga rogroga geestii uroon waagii ratigu riyadaaride layliga racwiya lagu raray walxaa marakaadano marogrogan xaqwi beloriyaaq doqoraysayo rob yari u daayi lamaraadi taariikhda raac taariikhda raac taariikhda raac jawaara waa yahay aad baad ugu mahadsan tahay markaan eego ruwaayadaha ad heshay iyo heesaaga tirada badan lacagtaro badan baa kula jilaya ragga markaa dhinacooda ka eego inooga waran bal kuwii cabdo xamar qoodsaamaynta fanaan ahaa oo haddana actor ahaa waxay ahayday fuaadulkacase ku kale oo la dhaha cabdiraxmaan ubax oo isna dubi ka yimido askarta dubay ahaayo markii hore fanaanta jabuuti ku jiray imakana jabuuti kusoo noqday aamina faarax marka imamada marka la sugayo keeta adiga raad kugu reebay jirigiisa iyo qaabka aad goobada qayb qaadan jirteen anigu horta jabuuti waxaanu jeclaa cabdinuur naagna waxaan jeclaa aamina faarax faduud bucaali maxay ahayday de wixii iga dambeeyey kama warrami karo laakiin anigu waxaan ahaa dhexdhexaadkii wa igu horreeyey in badan noo iga dambeysay fanaanimo ruwaayada maxaa loogu bixiya ad malaynaysaa saddex bas ku faantay waa shalay iyo maanta iyo bari marka abwaankii sameeyey waqtigaa xasan cilmi baa la dhaha yalasoo uu dhintay ilaahu naxariisto naxariistana allah si allah naxariisto ataa heesaa xasan ganileeyay baan qaada anigu waan gartay maxaa ka mid ah heesaa xasan ganileeyay aad qaado hees buu aniga ii dhiibay inkastoo fanaaniin badani diidanayd haddana wuxuu yihi naagtan waa fanaan baa dhalay dhiiggaygana fan baa ku jira abeed baana saaxiibahan xasan gani heestaa midhahayga maxamed nooga sheegi kartaa daaruur caafimaadiyo deegaan udgooniyo duuqsoo baxaanahay daaruur caafimaadiyo deegaan udgooniyo duuqsoo baxaanahay diinti islaamkiyo daahir baa laygu dhalay diinti islaamkiyo daahir baa laygu dhalay dad anagu dhaqan wacan iyo daqla bixiyaba waan duubir badanahay waanan digaa qaboobahay dad anagu dhaqan wacan iyo daqla bixiyaba waan duubir badanahay waanan digaa qaboobahay ragu ragu durxulkiisiyo damaciigu taag waa ragu ragu durxulkiisiyo
دمعي وتقوى دارين با كلي هاي كلي هاي ميدان لي قدقي كرين دارين با كلي هاي كلي هاي ميدان لي قدقي كرين ونقولنا أن فنان كان عطري وحنقولش على أن فنانين تجيبوا عبد النور على هسا هذا قاده كويد وقصي شغلات هسا تيم كان كوكا دي مركها يهس كلون قاده اللي ده هذا أنا يعمل فرح بس كده قاده كويد لفت كده اللي كجرتي وحلا يده هذا كوان اسكوفا عنا وانا قفر داميو سؤال فحنو فيو فغار هبالان ديجي فلاد قلقل شايو مي كوغودا فضايد حفاني فضل دمير فضل دمير فردها ملبر تما بيت كلاباتو حويان دارارارا لا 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 فدول إينا عسفر قدي فريدكو هدان وذن في الكيمة لفعل تما فقارا في ردير حيشيها فوتشقنين فرسما لقوا بيو مفاية مفاية فول هلو فرسما لقوا بيو مفاية مفاية فول هلو وأنا أقول لك أن جوهرة واحد أو كم تلاقي مكان أدو أوناي هنا الدنور أدو جعلي سوونا وجعلا يعني عشان مشي كذا رواية داسنا نايت ها أنا معيد رني أنا نيرق روح مثلا بنها مركز سوق عادي في إسلام تجيب كذا ببيت كل لبعضهم كعية محي ولا نساء بيت كل بعض بيت كل بعض وحويا أفك بوبيدي ودا إغريق ضيو da adu wa ku caayay anu isaga ka soo jiidanay isagu meeyo way daranay school bandhiganeeyay ina way dhacday iyadu kula taabtay marka fowadaha kale ee aad ka qayb qaadatay waxa kamid ah waxa kamid ah waad aniga xawiiran iyo hada gacalna aan dugna sidmo la bari waxa ku shirtay gacal hooyo gacalo anu hees baan heesay inaan labayn mooda walaalahayn ba inaan aftuubay inaan turanin bay saaxiib lahayd badii utagay ay ka soo noqotay in waxay baahin xidhay aabahay baan ugu yeeray hees baan bilaabay waxaan idhi dulku wuxuu gariiraa gilgisha dhaqaaqa duufanka duusha gembi yaa xambaara ummadii kugu nool markay garasho weydee bam bam param ummadii kugu nool markay garasho weyde raacleys ku raace dartay xallo noqo gacalo walaalo bararam bararam bam bam gacalo walaalo gabadhooy garba duuban waa gankaygii garasho yeelo godob hay dhigin markaad waxaas oo dhan ka timaado fanki jabuuti intaan aad u soo wareegtay Soomaaliland ama Soomaaliyaba heesaad qaadimi jirtaa heesiga xisbigelin oo qaaday baa ku jirtaa hees kale waxa jirtay yadna maxay hadii aadan daar ubsi amaan nin ingiriiska joog u sameeyay oo la yiraahdo lakaad igu abuurta maan kay galabayo liil anigoo qabin waani galiife لقي ويا يونتي ايه قدال المناي لالا بايش دايو انتو لحظة يسوري لالا بايش دايو انتو لحظة يسوري دوان إلو لاي والإنان كالا يرسادو لاداب يدن إيهايسو kalaab nadaynaayo kalay laptaygu qabo baram bam kalay kalay laptaygu qabo oo igu lamaano ina bili bili igu lamaano asad masata johra heesa xagga wadaniga ah heesaad qaadimi jirtaa wadanuma qaadab cumar duulan
حلو ما قال حق هذا نصور نقلنا عيارها هداية دقنك أبها آدم عشور عام دانس مقدسو عبري بوها عام بكوها حق هداية دقنك سيدي عدم بونكو كري أبها سيدي رسمي وها أديكو أنا عياري سيدي وانا قانا ما كيف قادتها ما هي كمان قيب قاتوا يمك وضبك دبي سابك وقبسك وقديم سيدا dad aanan garanay bac yar sayliciga waan u deynay chance kayga soo ina laakiin buugii sayliciga waan haya sayliciga si fiican baan waqaan ma qoran yihiin hasaas sayliciga way qoran yihiin oo buug way ku qoran yihiin ha saylac maxay ahayd abd salimo iyo qadi jabal wiyo ha bar horad fanaaninta imka soo kacaysa maxaa tala u jeedin lahayd fanaaninta imka soo kacaysa anuu laba qof aan jecel ninka argisa jooga ee la yiraahdo PKK يا واحد تعال هاي ينتصر من عبد الله يرسل دشي عبد الرحمن ديري وشو كيجة يعد كيجة يسي جد كيجة يهنان كيجة بيتاعه وفي النهار قال يدش مرسل كور نساء مرسل وان تعال هاي كمان كيجة جور يلا قطمة وحقطمي إن يرام هذا هكذا محن أكثر عبد شكور وأنا قبها سبطني مرسل وابر فانتاستي أتمنى كيرا سوى يسقول كديكان يا شارك عاد حدا يسوى مرتجع كمان تكون كلها كمان الله هاي عبد شكور سيجيب له تمشي كمان كي ما يستعمل شادو ما عبد شكور بس يجيب أظو إنا معلمة نقطة شعر أنطق وحبران أنطق هيك راح بروح لي قاعد إن فاكت لك هو هسا يكون ميسك تمدد بنوبل القاضي هيد بنوبل القاضي ميسك أمر كان هلو حتى على هاي إنا واحد بدنا كبدلو سيدا دام تضو أكله سيدي سيلي كده سيلي عنا كقرح بدأ وأيو أنا هسا بنحب وتشعلها وتسيلي على الغرفة أنا فكينا نولي يا هلا يقول تاجر انت أدبر مصر